dadweynaha degmada Shiikh ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashooyinkii baarlamaanka iyo waliba kuwii deegaanka. Hadda ka jawaabo su'aalaha aad weydiisay ee dhaca doorashada. Doorashada waxyaabo badan buu sababa. Waxaa ka mid ah saamayn qaybsiga ay labada gobol ee Sool iyo Awdal ay leeyihiin hanuun loo kordhiyo kuraasta baarlamaanka. Sababtoo ah waxay leeyihiin anagu kuma qanacsanin haddii sidii hore lagu galo. Waa inuu si siyaada hela. Taasina waxay u baahan tahay sharciyad in la waafajiyo. Xaq ma u leeyihiin Soomaalaha in baarlamaanka la keeno arrintaas oo shan laga galo ama dub loo furo muxuu ahaa stoorka. Dabeedna arrintaas waa arrinta ugu weyn ee ah shuyuga taagan ee aan muxuu ahaa laga qaban karin doorasho. Sababtoo ah waxa ay saacad u qayaxeen inaanay ka qayb gelin haddii sidii loo hore lagu qabto. Waxay u egtahay dee in horta si toos loo gudagalo oo la yidhaahdo xaq uma laha iyo way u leeyihiin in loo kordhiyo xaq bay u leeyihiin iyo uma laha. Waayo waxay leeyihiin gobollada kale looma kordhinayo, annagoo keliya hana loo kordhiyo saami qaybsiga, annagoo keliya hana loo kordhiyo. Haddii aanan loo kordhin kuma gelina doorashada. Taasi waxay isweydiineysaa in dastuurkii dib loo eego, baarlamaanku fadhiisto, dib loo diro, arrinta xoog loo muxuu ahaa loo baro inay loo baaro inay xaq u leeyihiin iyo inaanay u lahayn. Caqabada labaad way tahay. Caqabada labaad waayo xisbiga wadani wuxuu leeyahay doorashada haddii guddidii kuushankii hore noo galo noo hayo kama qayb gelino. Halka xukuumaddu ku adkaysanaysay leedahay waxay xaq bay ku taagan yihiin. Waxaa leeyahay waa gudda ugu saxsan ee doorasho wanaagsan qabtay. Halkooba kooban waxaa lagu arkaa, waxaan u arkaa isku aragti laga noqdo oo aan xukuumadda un lagu eedayne isku aragti laga noqdo. Dabeedna meel looga soo wada jeedo taasa lagu qaban karaa doorashada. Rayigaygu aniga waxay leeyahay nimankan xisbiyada mucaaradka ah ayaa ugu wacan. Marka saddexdii xisbi qaran isugu yimaadaan ee ay leeyihiin meel mowqifa in wax isla dhigno, marka dowladdu iyadoo ku socsantay waqtiga la gaadhana ee ilaahay la gaadhsiiyana dowladdu diyaar bay u tahay inay qabato. Ilaahay dembigeedaba dhaafay. Waxaan leeyahay doorashada dib u dhacday waa asxaabta weliba mucaaradka ayaa aada sababta saaray. Qolada xisbiyada saddex xisbiyada isugu yimaadaan tashadaan bay ahay. Marka qolada xisbiyada waliba mucaaradku iyagu waxay doonayaan inaan waxaan jirin kolba ay yacnii ay siday doonayaan inuu noqoto una noqon mayso. Qolada commissionka inay u taalla waxay yidhaahdaan marka commissionka in laga hor degdego maaha. Haddii aan ka hadlo doorashada marba dub dhacaysa iyo saddex xisbiya iyo tumaya, aniga waxay la tahay labada xisbi mucaarad laba isqabanayso doorashada xilligeeda ha qabsoonto iyo commissionka ha la bedelo. Laba arrinoo isqabanaya maaha. Haddii commissionka la bedelo oo aa ku kalsoonaan weydaan xaq waxay u leedihiin commission dambeynta la keenaya laga soo dooranayo in ay waqtigeeda sutaan. Commissionkana waxaan leeyihi haddii doorashada waqtigeeda ay ku qabsoomi weyday oo aa ku fashilanteen oo xisbiyadii mucaaradkaha ay idin dhaliileen, waxa weeye in xal nabadeed la isugu yimaado oo la wada hadlo oo miiska wadahadalka la isugu yimaado. Marka la wada hadlo isfaham baa yimaada. Laakiin haddii yoyota yimaado u yidhaahdo maxay ahayd tolay idinkuna aa leedihiin xisbiyadii mucaaradka habaan ku eedaynaynaa inay doorashadu dub u dhacdo, xisbiyadii mucaaradka ahayna ay leeyihiin idinkuma kalsoonin, waxa weeye waxay noqonaysaa midi midi ku teeg. Arrinka saami qaybsiga, arrinkaas wuxuu yaalla golaha baarlamaanka oo ay ahayd waqtigan iminka la joogo inaanay oolayn sheekadaas oo ay aruusi dhamaato, taa lafteedu caqabad ku noqon kartaa doorashada. Anigoo ah Axmed Cabdi Axmed, waxaan bartan ka soo jeedinayaa caqabada ka jirta doorashada oo dub u dhacday. Waxaa horta marka hore iska le dub u dhaca xisbiyada mucaaradka. Waxay ku leeyihiin xisbiyada mucaaradku in commissionka ay u sheegeen madaxweynuhu kala diro, ya xalkuna wuxuu ku jiraa iminka, ya waa in madaxweynaha loo tago laga commissionka kala dira. Marka waxaan soo jeedinayaa in commissionka la kala diro si ugu dhaqsaa badanle madaxweynana si fiican loola tashado, golaha guurtida iyo baarlamaankuna si fiican usoo dhex galaan. Arrinkan waxaan ku soo gabagabeynayaa in commissionka la kala diro. Waxaasoo dhan horta wax walbo iminka waa iska diyaar. Commissionku waxa lagu eegan doorashadii hore ee xisbiyada saddexda xisbi ay galeen. Marka waxa weeye commissionku iminka waxaa ka soo horjeestay labada xisbi ee mucaaradka dhinac bay u janjaraa bay leeyihiin xisbiyadu.
مركب حوين سوور خساب لوكال درو دوبنا دورشد وحالي حسبيض معارضك وحي كله هنا وحوي كوميشن كهل بدلو إيه دورش حان عدو جاي واحد بيلو دبر معها وحالي ونفسن إيه دو عقلك توصن وددك وشغيو هذي معارضي هذي محافظ طيبة و لگرتو وحید امت دیدت که یه دل کمدی وجود حال که وحشوار که این دو وحید قلاف ولی اسکسارو عقبال کلمه بچرند حال او بچرند ادی دور کمیش خدیل بچرلو و دورش عقب سمیسا او هکنی ولی گفت تو بیل عیه وانن لغوه شینه این تم عارض کن تو ما هم عارض کن و معارضه و آدمیم دل تو میسوی خلاصه با المعارض مرکز رون تیسوس هم دورشان دنیا میان و هوی این رای نه دوغم مرتی و اتاق این تالیگ سومالی و هم هیکت قیب کلی میو مذاهو تی هروالیگ خاطر میسوره کلیسا و او اول بکی مصر بیار حال که و حنوار که این حتی ایران دوبلوریگن بیلیال لوا و کبدان آن دوبلوریگن لبیا لباتن که بیشی مارس سنت کن و حس بگم معارض که ودنه او شایعی اینو کل سوریدی کلا نقضی کمیشن کدروشون که قرن که سیدی لباتن که بیشی نوفمبر سنت کن کمیشن کدروشون که یا وح ای شایعن این آن دروشون کو قبضمین این حلقی لغو تلاجلی حلقی صاحب بیش از تحاد سنت کساس صعدا دنک کلا سعی لباتن که بیش نوفمبر حس بیا دم معارض که اولی ودنی و حسیا بکر دوون موقف ادک سجت هاین تو بد عکوی مدروشون که چموریه دا سومالیلان سیکس تبها تبش عالم که یلا فلا یا این سیا بکر دوون قا هذش دو بد عکوی مدروشون که سومالیلان و سعید احمد تمریسی ورک تلفیشن که عالمی گاه استار مقاله شیخ قبل کساحل.